dagaalbeeladii horle ayaa ka soo cusboonaaday dhulka lagu muransan yahay ee ay isku haystaan qoomiyadaha Soomaalida iyo Afarta ee dalka Ethiopia. Arintaasna waxaa ka hadlay odayaal dhaqameed ku sugan deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa inooga soo diray halkaas wariyahaana Axmed Najaashe. Dagaalka ka dhacaya xuduudaha Soomaalida iyo qoomiyadaha kale ee deriska la ah Soomaalida ayaa dhawaanahan ah mid si goos-goos ah u soo cusboonaanaya. Haddaba odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda Beesha Ciise oo shir xaafadeed ku qabtay magaalada Jiga ay ku taageeray heshiiska ay wada gaareen shalay madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ee Canfarta, islamarkaasna baaq ay kaga soo saareen dagaalka ka soo cusboonaaday tuulooyinka lagu muransan yahay, islamarkaasna la hoos gooyay 12 sano ka hor dowlad deegaanka Canfarta. Shirkan jaraa'id ayay ku sheegeen in tuulooyinkaasi shacabka degan hadda ay ka go'an yihiin cuntada iyo biyaha wax saad ahaan la gaarsiinin. Sidoo kale waxay saxaafadeedkani ku carabaadeen in dowlad deegaanka Canfarta ay heshiiskii nabadda ay ka baxday. Way sida hadalka ay u dhageen, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: waxa weeyaan dhibaatada joogtada, waxa weeyaan waa dhul ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ay degan yihiin weligood dad Soomaali ah oo Ciise ah, Soomaalida Ciise ka ay degan yihiin. Wey waxaa ka mid ah 3 gobolo oo lagu daray qasab si xooga ay dowladdii hore ay ugu dartay dowlad deegaanka Canfarta, iyadoo xoog lagu qaaday dadkii deganaa, iyadoo 3 gobolo ayna deganayn shaqsi Canfari ayna deganayn oo walaalaha ayna deganayn, si qasaba loogu daray ha lagu daree 2007-dii ayaa si qasaba lagaga dhigay inay ka mid noqdaan dowlad deegaanka Canfarta. Ha lagu daree wax loo qabtay haba yaraatee wax loo qabtay oo horumara ma jirto, sida dugaagga ay u noolyihiin sida dugaagga. Sidaasa ayuu isbedelku dhacay. Isbedelkani ayuu dhacay. Isbedelkan maanta dalka Ethiopia ka dhacay waxaan moodaynaa inuu ummadoo dhan baa u dhacay. Kii xidhnaa baa la soo daayay, kuwii dibadaa u cararaa soo noqday, nin walba xuquuqdiisa uu helay. 3 gobolo weli xuquuqdoodii ma hayaan haba yaraatee, siday unbay yihiin. Waxa kaloo weyn dagaalkan imika qaabka u socdo, dagaalku imika halka uu ka socday waxa weeyaan 3 gobolo maa 3 gobolo ee sida qasabka lagu wareejiyey kama socdo. Dagaalku wuxuu ka socday waa dowlad deegaankii Kililka Shanaad, waa 2 degmo wuxuu ka socday dagaalku imika. Degmada Afdam qabaleyo ka mid ah, iyo degmada Gabalelu qabaleyo ka mid ah ayuu ka socdaa. Waxaana wadaa dowlad deegaanka Canfarta iyaa wada, liyo booliskoogii baa wada oo laynaya dadkii dixihii ay ka cabayeen oo dadkaasi ka cabayey wuu ku noolaa. Waxa weeye reemiyigiihii liyo booliskii baa jooga. Hubka lala dhacayna waxa weeyaan waa Zuu iyo Baro ayaa lala dhacaya. Waxa la dhacayna waa dowlad deegaankii Canfarta liyo booliskii weyn. Waxaan leenahay walaalahayo, walaalaan nahay, waan wada dhalanay, dad islaamaan nahay, jaar baan nahay, waan isguursannaa. Waxaan leenahay qaabka dagaalka wadaga dowladda deegaanka Canfarta ha joojisan leenahay, dadkaana biyaha u sii deyso.